السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سود وادا أصحابي رسولك عليه الصلاة والسلام أيام مالين تجي مسلمين تصلاة مركي سلادي لا لغا أيو نبيغو استاغي من بركي مركاسو يري ورددو هدو جرقف وحون إغا تبانيا أوان قلت كغلي أما آن حولا كغاتي أما آن وحكالكو سميي ماان تديار أياان وحي إنو إغا آرصدو eewaryaha wax iga tabanaya war kaalaya iga gudsada ama iga aarsada war haddaan wax idinka qaaday diyaar ayaan wahay inaan idiin celiyo dhacdadani waxa ay dhacday wakhtiyadii ugu dambeeyey ee nebiga noloshiisa taariikhdu waxa ay sheegaysaa in nebigu arrinkan aad ugu celceliyey war kaalaya iga aarsada haddaan maalin uun wax idinku dhiftay ama qalad idinka galay waxaa istaagay cukaasha oo ka mid ahaa asxaabtii nebiga lagashay dagaalkii beder taariikho waaweyna leh insha allah fiidiyoyada dambe ayaan ku soo bandhigi doonaa dhacdooyin kale oo aad cajiib u ah oo asaxaabigan laga diiwaangeliyey cukaasha waa istaagay markaasuu nebiga ku yidhi nebigii ilaahayow waxaa jirta dhacdo aad igu samaysay oo aan doonayo in aan kaa arsado asxaabtii ayaa hal mar wada eegtay dhankii uu ka soo hadlayay cukaasha way aqoonsadeen wuxuu ahaa nin markaas dadiisu aad u weynayd dadkii ayaase la yaabay oo qariibsaday in arrinkani cukaasha ka suurogalo waayo waxa uu ka mid ahaa asxaabta nebiga kuwii ugu jeliilsanaa looguna qadarinta badnaa cukaasha ayaa yidhi nebigii ilaahayow maalintii dagaalkii badar xilligii aad diyaarinaysay sufuufta muslimiinta ushaada ayaad gacanta ku haysay muslimiinta si aad safkooga u sinto safka markaad toosinaysay usha ayaad ku riixday si aad u hubiso inuu toosan yahay ushaada ayaana xabadka iiga dhacday waana ay ixanuujisay dhacdadaas ayaana jeclaystay ja inaan kaa aabsadown aoo waa jirta qabta إن دعذذو دعذي إيادو سفر لغو جيرو نبيغونا هشيسي سي هي هاي. عكاشا آيه يري نبيغي يو وحان استاغي ما دام آد أرين كان كسو وحان دريمي إنو ومهيم كوي هاي. عليه صلاة وسلام ايا يري كالي عكاشو إذا إيه آرسو ديار آيان أهي أسحابتي ووينيد وينيد آيه مد مد استاغي مركز أيام مد والبيري ور محاد ساه war aniga intaad rabto igaraac fadlan nebiga sidaa ha ku samaynin abuubakar cali cumar wiilashii nebigu awowaha u ahaa ee xasan iyo xuseen dhammaantood cukaasha ayay la hadleen war anagana garaac inta aad doonto cukaashow war aniga kun mar igu dhifo usha war nebiga ha ugacanqaadin fadlan laakiin nebiga ayaa mid mid ugu jawaabay inta uusan cukaasha hadlin nebigu dhammaantood waa u mahadceliyey asow ku leh waan ogsoonahay meesha aan idinka joogo iyo sidda aad ii jecshihiin laakiin cukaasha daaya hayga aarsadee nebiga ayaa yidhi iisoo qabta ushayda ka dibna ushii cukaasha ayaa la siiyey nebiguna calayhi salaatu wasalaam xabadkiisii sharafta badnaa ayuu shaatigii kafayday si cukaasha uga aarsado asxaabtii dhammaantood waa yaaban yihiin ma nebi moxamed calayhi salaatu wa salaam ayaa horteena cokaasha ku ulaynaya hooyadood aabahood iyo awlaadooda isaga ayay ka jeclaayeen okaasha ushii ayuu soo qaatay nebiga ayuuna akyimid kadibna ushii ayuu dhinac isaga tuuray kadib waxa uu shumiyey xabadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam kadibna waxa uu yidri rasuulkii ilaahayow inaan wax kaa aarsado ulajeedkaygu ma ahayn ee waxaan rabay in arinkani noqdo waxa ugu dambeeya ee na dhex mara waan ku cafiyey waxaana rajaynayaa in aan jannada kugula rafiiqo nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaase yiri dadow qofkii raba inuu arko rafiiqayga jannadaha eego ninkan i hortaagan kaasuu nebigu u jeeday cukaasha ibnu muxsin muslimiintii meesha fadhidhay ayaa istaagay oo wejiga ka shumiyey cukaasha nabiga ku sali walaal fiidiyowgaana sheer ku dhifo beyjkana soo folow gare insha allah